calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo 4 ah xodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo dhagta dhiigga u daray madaxweynaha waqtigiisa dhammaada ee farmaajo siyaasiga caanka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo war qoraal ah soo saaray ayaa weerar afka ay ku qaaday madaxweynaha waqtigiisa dhammaada ee maxamed cabdillaahi farmaajo isaga oo ku eedeeyay inuu weli lugaha qabanayo doorashooyinka dalka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa shaaca ka qaaday in farmaajo markii uu dantiisa ka waayay ergega gaarka ah ee midowga afrika uu iska diiday sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu weli siyaasadeynayo arrimaha ciidamada qaranka si uu ugu fushado danahiisa gaarka ahi farmaajo isaga ayaa dalbaday in midowga afrika arrimaha soomaaliya soo dhex galaan haatanna isaga ayaa diidaya markii uu dantiisa ka arki waayey farmaajo ciidanka weli fadqalalo ayuu ka dhex wadaa danaha shacabka soomaaliyeed ayuu u afduubay dan ganacsi oo ay walaalkiisa iyo saaxiibadiisu leeyihiin ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu uusan wax fursad ahay siinaynin ra-iisul wasaaraha oo loo xil saaray doorashada iyo dhexdhexaadinta mucaaradka marna lagama yaabo in farmaajo fursad uu siiyo ra-iisul wasaare rooble si uu u muujiyo hufnaan uu saamilayda siyaasadda ugu dhexeeyo iyo madax bannaani uu go-aamadiisa ku qaato ayuu sii raaciyey cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaare rooble inuu qaato tallaabooyin deg deg ahi oo ku aadan qabashada doorashooyinka si dalka looga badbaadiyo khalalaase hor leh haddaba ra-iisul wasaare rooble waxaa looga fadhiyaa in uu qaado tallaabooyin xoojinaya filashada laga qabo ee ah in uu farmaajo fariinku qabto xeeriyana danta shacabka soomaaliyeed muujiyana in uu ka madax bannaan yahay saamaynta taban ee farmaajo iyo kooxdiisa ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo 20-ka bishani loo ballansan yahay shirweyne laysugu imaanayo magaalada muqdisho dhinaca kale shirkadda diyaaradaha ee kenya airways ayaa maanta ka hadashay warar sheegaya in duulimaadyo toos ay ka bilaabi doonto magaalada hargeysa ee caasimadda somaliland dhammaadka bishani aynu ku jirno ee may qoraal ka soo baxay maamulka kenya airways ayaa waxba kama jiraan loogu tilmaamay wararkaasi oo shalay ilaa xalay si weyn loogu baahinayo baraha bulshada iyada oo lagu lifaaqay heshiiskii ay horey u wada galeen madaxweyne muuse biixi cabdi uhuru kenyatta wararka ay beenisay kenya airways ayaa waxaa lagu sheegay inay duulimaad toos ah ay ku tegi doonto hargeysa toddobaadkiiba 3 maalin kuwaasi oo lagu kala sheegay arbacada jimcaha iyo axadda kenya airways waxay jeceshahay inay caddayso in qorshooyinka ay duulimaadyada uga bilaabi doonto hargeysa somaliland ay weli ku jiraan hakad iyadoo la sugayo ongolaashaha iyo ansixinta aas-aasiga ahi ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka shirkaddaasi hadda ma jiraan duulimaadyo toos ahi oo howlgalaya oo shirkadda ahi ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka oo ay kenya airways ku beenisay wararka la wareejinaya baraha bulshada qoraalka kenya airways ayaa laga fahmi karaa in duulimaada ay ka bilowdo somaliland ay ku xiran tahay ongolaasho laga helo dowladda federaalka soomaaliya oo gacanta ku hayso maamulka hawada soomaaliya inkasta oo ay arrintaasi ku caddayn qoraalkeeda madaxweynayaasha kenya iyo somaliland ayaa heshiis ay kal hore wada gaareen waxaa qayb ka ahayd in diyaaradda kenya airways ay duulimaadyo toos ahay ka bilowdo magaalada hargeysa ee cariga somaliland dhinaca kale magaalada afgooye shacab isugu soo baxay inay dugadaan salaadda ciidda oo maanta la xirxiray ciidamada ammaanka degmada afgooye ayaa waxay maanta joojiyeen takbiirta salaadda ciidda oo ka socotay masjidyo ku yaalla xaafadaha qaar ee degmadaasi ciidamada ayaa gaaray xaafadaha if iyo aqira iyo baalguri waxaana la xiray qaarkood maamulka masaajidkaasi afhayeenka booliiska degmada afgooye ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalladaasi ciidankooda ay fuliyeen guddoomiyaha degmada afgooye aweys cabdulaahi ayaa dhankiisa sheegay in amar ka yimid al-shabaab masaajidadaasi la siiyey in ay takbiirta ciidda ku sameeyaan balse laga joojiyey amarkaasina ay fuliyeen ciidamada degmada waxa uu guddoomiyaha sheegay in go'aanka dowladda soomaaliya iyo maamulka koonfur galbeed soomaaliya hoos tagaan iyaguna ay ku dhaqmayaan wixii ka soo harana aysan aqbali doonin maadaama halkaasi amarra ay soo saareen ururka al-shabaab laakiin gacanta ay ku hayaan ciidamada maamulka koonfur galbeed degmada afgooye wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada ay sidoo kale jirdil xooggan u geysteen dadka isugu soo baxay duleedka afgooye oo salaadda ciidda inay dukadaan u soo doontay wasaaradda diinta iyo awqaafta soomaaliya ayaa xalay sheegtay in khamiista berita ay tahay maalinta koowaad ee ciidilfadriga ayna 30-ka ramadaan maanta ku eg tahay islamarkaasina ummadda soomaaliyeed ay ugu baaqeen in maalinta khamiista ahi ay tahay ciidda fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حوق حساسية جنرال إندا عد مركي أن سدح بقل أو متر أو تغني قريقة أو فرماجو كنولا أيو كان نقضي أفقميقي جنرال يوسف محمد سياد إندا عد وكمد آي سراكيشي هقامين أي سيعي دا مدي لبحي بدباد قارن أي كهر يميد مد كرورسيقي مدح وينا وقتقي سدما دا محمد عبدالله فرماجو أيا شيغي إن وحبادن أو لغا شيغي أي دا مدو دا أي بين نقضين إسلام مركاسين فرماجو أي كهر تغين إن أو دالك أفقميكو قبصدو إن دعاد او كهد ليا حفلت لوغو مهد علين ايي حوغاقي كدي ديي مد كرور سيغا ايو شيغي إن للاها خير هبل من نقون كران دعاد اي وحي نقون دونان إن اي دل كو عليان كون سغال بغل سغاشن يكوغي تاسو او شيغي إن اي امنك بين نقطي إسلاماركاسين امنك عيدا مدي دبلو عليي وحو شيغي إن اي كدبايين إن اي سندانو غار اهي لحين اي اهايين عيدان كي قران كاو دونيي إن اي قران مدى إلاليان إيادو اي هقا منيين مدوغا مشرحين تا ايو قولها بدبادا قران ايو يري جنرال كا أناغو اح عيدان كي بدبادا قران وحو وقتي جي ناكو اي كامر كي او مدح وينا وقتي جي سادما دا فرماجا كسو نقضي افغن بيجي او ربي دل كا انو كو سميو اونا سور جلي واجي مر كي آن او تغني غوري جي او كو نولا وح كير سدح بخو لو متر دانتونا اي انرون شاكتاي اونا او غادي انو سن عاد كان عوني كرين ايو يري جنرال يوسف محمد سيادين دا عدي او آن مر نوكا غنبان إن او فرماجة سي توس او ويررو دور كودا حلقانا يو شيغي إن اي حدا او مدى صوماليات او سوعيليين حقوق دو دي اينا كمي ديهين دادك صوماليات سيكا سواها اهاتي جنرال إن دا عدى ايا روميسنا هدي مدح وينا وقتي جيسا دمادي او كلابا لحين مدى كرورسيغا إن اي قدها في الله صومالي او قالي لهايين dina akala madaxweyni hore Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud oo warka soo saaray kulan uu la yeeshay safiirka dalkaasi Djibouti fadhiya Soomaaliya safiirka dawladda Djibouti ee Soomaaliya Aadan Hassan Aadan ayaa hoygiisa magaalada Muqdisho ku booqday madaxweyni hore Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Maxamuud safiirka iyo madaxweyni hore ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xiriirka soo jireenka ah ee labada dal wuxuuna Hassan Sheikh Danjire Aadan uga mahadceliyay booqashadiisa Hassan Sheikh Maxamuud ayaa bogiisa Twitterka ay ku soo qoray sharaf ayay ii ahayd in uu maanta isoo booqday safiirka dawladda aan walaalaha nahay ee Djibouti ambassador Aadan Hassan Aadan madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud waxa uu dawladda Djibouti ku tilmaamay dalka shaqeeya dib u dhiska Soomaaliya waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalada dawladda Djibouti ee dib u dhiska Soomaaliya ayuu ku yiri qoraalkiisa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay go'aanka Djibouti ay ku garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliya isagoo xusay in weligiis uusan isbedeli doonin intaas waxa uu raaciyay in aysan Djibouti la mid ahayn dalal fara badan oo Soomaaliya saaxiib la ah waxa uu sheegay in Djibouti tahay dal walaalo ah oo Soomaaliya garab istaagay waqtiyo ay xaaladu aad ugu adkaayeen Djibouti waa walaal iyo saaxiibna garab taagan markasta ayuu yiri Hassan Sheikh Maxamuud booqashadan waxay imaaneysaa iyadoo dawladda Soomaaliya bilihii la soo dhaafay ay ugu yaraan laba jeer ku eedeysay dawladda Djibouti inay xagal daacinayso Soomaaliya sidoo kale xukuumadda madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa horay loogu eedeeyay inay lumisay Djibouti oo dadka Soomaaliyeed aysan u aaminsanayn dal kaliya daris la ah balse uu arkaan walaal u soo hiiliyay xilliyadii adka ay qaranka jabku ku dhacay ummadda Soomaaliyeed dhinaca kale maamulka Puntland oo gabi ahaanba mamnuucday dadka ka imaanaya dalkaasi Hindiya wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta waddanka Hindiya ee xanuunka caabuqa 19 waxa uuna sheegay in waddankaasi uu ka jiro xaalad nooc cusub oo halis ah isla markaasina dadka ka imaanaya loo baahan yahay in laga xakameeyo Soomaaliya haddaba anagoo ilaalinayna badqabka muwaadiniinteena waxaan joojinay dadka ka imaanaya waddankaasi waxaana ka codsanaynaa inay sii joogaan inta xaaladu isbedelayso haddii ay dhacdo in qof uu yimaado waxaan diyaarinay inaan gelino laba toddobaad oo karantiil ahay si loo hubiyo inuu caafimaad qabo in dad xanuunka qaba ay dalka yimaadaan maadaama dalkaasi Hindiya iminka uu xasuuq ba'an u geysanayo xanuunka caabuqa 19 wasiirka wasaaradda ayaa sidoo kale bulshada la wadaagay in bishaan dhammaadkeeda la bilaabi doono wajigi labaad ee tallaalka caabuqa 19 kan labaad ayaa waxaa la siin doonaa dadkii hore u qaatay kii koowaad halka dadka aan kii hore qaadana loo sheegayo in weli tallaalku diyaar ku yahay xarumaha caafimaadka ee degmada ama gobolka aad joogtid ayuu yiri wasiirka si kastaba ha ahaatee dalkaasi Hindiya ayaa iminka waxa uu yahay dalka adduunka ugu daran caabuqa 19 dadkii halkaasi ku baqtinayay si loo gubo ayaa la leeyahay dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.